السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنت وعن أو أنا أكسن دعوة يا الميل والبعض نريد كجوكتان كسر دعوة وروحان دليل دبت بعيدين كهين ولا دين كسر قد متونا هل كان هذه بعيدة هذا قضاء بذا وركنا أقول طرنا وحكم ذا شعب ك تكريج كسر جدا كسر جن عاصمة دل كإثيوبيا أديس أبابا أو لقى قبنا يضو الله تحب حبس هذا إن كبلن شن كن أو قف وحنا دت كاسيس كوجيران رج يضمر بق magaalada kemisi ee shalay ay ciidamadu qabsadeen oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayaan ayaan sidoo kale to warkeena ku eegi doona ciidamada dawladda oo shalay to u dayto u dhaqaaqay dhinaca magaalada kombolja iyadoo magaalada kombolja aan laga dareemay cabsi aad u fara badan aan la sheegayna ciidamadu in ay ku hareereysan yihiin magaalada ayaan sidoo kale to barnaamij wareedkeena aan ku eegi doona shacabka gobolka tigreega oo mudaaharaadyo waaweyn ka wada caasimada makale ee gobolkaasi iyagoo sheegay in ay ka cabanahayaan beegsiga iyo isir beegsiga la beegsanaya shacabkooda ku sugan dalka Itoobiya qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa waxaana istuudiyaha igula sagan maxamed wacane oo aalaaba inooga faallooda xaaladaha dalka Itoobiya wacane ku soo dhawow waan ogeyn dagaalada waaweyn inay socdeen dowladuna dadaalo dheeraad ah ayay wadaa oo ay ku beegsanayso dhammaan cidda looga shakiyo shacabka ama dhammaan cid looga shakiyo taageero inay u muujinayaan xogaga TPLF maxaa u dambeeyay adoo noo kormeeray santaag aad baad maasantahay dagaalada Ethiopia ka socdo ayaa marba marka ka dambeeyso waji hor leh la iimaanayo ayadoo shalayto ugu dambeyntii dawladdu ay soo bandhigtay maxaabiis ka badan 5000 oo qof oo halkaasii rag iyo dumarba isugu jiro dadkani la beegsanaya ama la qabanaya ayaa waxay u badnaayeen dad dhalinyaro aad u daayar waxaana dawladdu ay ku sheegtay inay ahaayeen ciidamadii TPLF oo isa soo dhiibay balse faahfaahina dheeraad oo halkaasi aan ka helay ayaa sheegaya in aysan wax luga ku lahayn dadkaasi TPLF waxaana la sheegay inay dadkaasi ka tirsanaayeen intooda badan qoomiyadda Tigreega waxaana la sheegay ta kaleeto oo warbixintan lagu sheegay in ay dadkani ka tirsanaayeen dad badankood taageero u ah iyo dad shacaba oo yacni dad kala qabtay ay saaxiib ahaayeen ayagoo intooda badan laga eegayo contactiga telefoonada iyo sidoo kaleeto meelaha ay ku wada xidhiidhayeen dawladdu waxay sheegtay in ay dadkani guri ku raad joogto oo soo qaban doonto haraadiga ay ku sheegtay in ay ka tirsan yihiin ururka TPLF oo ay dawladdu u aqoonsatay inay yihiin urur argagixiso waa hagaag maxamed Tigreega waxaan ognahay inay yihiin qoomiyad aad u baaxad weyn oo qoomiyad badan weyn deganna dalka Itoobiya kaliya marka haddii marba labada ciidan ay istagaalayaan ma saxba in la beegsado shacab ku sugan oo iska garacsanayo noloshooda raadsanaya beegsigan dadka la qabanayo dowladda federaalka way waday intii dagaaladanba ay socdeen iyadoo maamul goboleedyada kala duwan ama gobollada kala duwan ee dalka Itoobiya u kala dirsatay dad u soo qabto dadka ka tirsan qoomiyadda TPLF-ta markeenu eegno hadda deegaanka Soomaalida waxay bilaabeen muddo 6 bilood ka hor ayay bilaabeen qabashada dadka Tigreega oo halkaasi laga masaafurinayo loo dhiibayay dowladda federaalka qaarna ay u baxsadeen wadamada dariska ah marka dowladdu dadkani ay qabatay waa 5000 in ka badan say ayadoo warbixinteeda ku sheegtay 5000 oo askariina dabcan isma soo dhiibi karto ama lama qaban karo dagaal laguma qaban karo dadkani waa dad dumar iyo caruur iyo wax walba ka kooban marka dawladdu waxaad moodaa inay paacsi qoomiyadeed ay bilowday si toos ah ayadoo sheegtay maalmihii ugu dambeysayba inay qabsatay deegaamo aad u tiro badan oo ka mid tahay magaalada baaxadda weyn ee Kemisi waxayna dawladdu hadda sheegtay inay ku wajahan tahay soo qabashada ama qabashada magaalada Kombolja oo ah magaalooyin istaraatiiji ah maanta waxaa la arkayay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda dawladda iyo kuwo kale oo garab socdo ayagana lagu taageerayo dawladda federaalka ee Ethiopia mar haddii maxaabiis 6000 la qabtay maxamed waxa geel la geynaya dawladdu waan ognahay in ay dagaalo ku jirto shacabkii iyo dadkii dhalinyaradii dhiganaysay jaamacadaha la yiri qoriga qaata oo iska celiya xoogaga TPLF maxaabiistan intaa dhan yahaynaya xageesa lagu haynaya arrinta laga yaaban yahay waaye dawladdu sida ay sheegtay dhaqaale xumo weyn ayaa waddanka soo wajahday oo aad u baaxadaran iyadoo dhaqaalihii laga jartay wadamadii dhaqaalaha ku kabi jiray dalka Ethiopia waxaa ka jirta wadanka Ethiopia abaaro waaweyn oo tan iyo intii dagaalku u bilowday dalagyo fiican oo soo go'ay ma jirin marka dawladdu waa la fahmi laayahay maxaabiistani ma beeraha ayay ku goosan doontaa
إن ما مل بيكو حرين دون تايو ما حسوقي دون تاسي دي دولدي هوري أيضا كتان كوريسي أبي أحمد إن أرين تاني وارين إشا لغوها يو إن لماانا وحاكف العلي هايدا حقوق الإنسان كا أو إشا كوها يو وحاكا سعودو دالك إثيوبيا مقالة دا كميسي شاري واكين لقبتاي إذا ما دون أيوما أنببحين إن عكمبولجا سي لوقبتا مقالة دا استراتيجي مدبا لغو تقالة ما هايي magaaladii shalay la qabtayna shacabkii way cabanayaan oo waxa jira in gabdhihii la kufsanayo la leenayo oo shacabkii la leenayo maxaa arintaasi sababay oo ciidamadu mar haday magaalada ay gacanta ku dhigeen maxay tahay sababta shacabkuna ay u cabaadayaan shacabka ma la isdhigi kara waxay taageersanayeen TPL mise waa run oo cabaadkan ka soo yeeraya waa dhibaato loo geysanayo een dhibaatadu horta labada dhinac een shacabka een lagu kor dagaalamayo labada dhinacba saameyn weyn ama dib weyn ayay u geysteen haday TPLF noqoto haday dawladda noqoto een marka dadka ku dhaqan gobolka axmaarada gaar ahaan een goboladan hadda lagu dagaalamayo ama degmooyinka lagu dagaalamayo gobolka wool oo waxaad moodaa in ay laba daran mid doora haysto een ayadoo aan ka haysinin een dhinaca een gobolka axmaarada aan ka haysin waji fiican oo halkaasi een lagu xasuuqayo oo lagu kor dagaalamayo TPLF na aan arxan iyo ween wax wanaag aan u sameysanin dawladda federaalka ayda ciidamadeedu u hoggaaminayay abi axmedna ay halkaas ayagana bacs ka wadaan marka dadkani waa dad aad u rafaadsan waxaan la sheegay in ay taa oga sii daran tahay dadkii barakacay ma haystaan wax qutul daruuri oo halkaas ka jiro een waxaan laga sheegay halkaas in ay musiimo bini aadanimo ay ka taagan tahay iyadoo hay'adaha een inta badan een ka taageero een yaacni ee dadka barakacyaasha iyo sidoo kale to badbaadada degdega ama adeega degdega gaarsiyo ay inta badan een warbixino kala duwan oo hor ay halkaasii ay ka soo sheegayaan ee maxamed waxaan ogeyn magaalada Kombolcha waagee hore lagu dagaalamayay shacabka jooga way qaxeen waxay aadeen caasimada Addis Ababa dawladuna waa kii ay soo celisay ee ay tiri ku sugnada goobihiina qoryaha qaato iska celiya xoogaa TPLF maantana dawladdii oo ku sii wajahan meesha TPLF na ay haysteen oo TPLF inta haysteen dhibaato badan la sheegay in loo geystay shacabka ku sugan halkaas ay u geysteen oo warshadihii iyo ganacsiyadii waaweyn laga gubay haddana dawladdii baa ku sii socota shacabkiina way qaxayaan balay ilaa shalay qax ayaa ka socda magaaladaasi shacabkan xagee u qaxayaan yaase maciim waa een shacabkan horta aad bay u rafaadsan yihiin san hore kugu sheegayba meel ay u qaxayaan iyo meel ay ka qaxayaan toona lama garanayo een arintani een aad ayaa isha loogu hayaa waxa ka socda halkaasii dawladdii loo baxsan lahaa ee dadkani markay qaxaan een adeega degdega ama een kaalmo bidna aadame u gudbin lahaydna een ra'iisul wasaaraha dadna ayaaba ku duulana meeshii een rabo inuu dagaal halkaasii ka alooso een ayadoo loog yahay in xataa meelo degan oo dhibka jirin xataa kale la duqeynay dalka Ethiopia marka xaaladda Ethiopia markaad fiiriso guud ahaanba jawi waxay sii galeysaa madow een mudaharaadyadan waaweyn ee maanta ka socda ma kale waa caasimadda Tigray ee maxay dadka ka cabanayaan maxayse lagu taageerayaa een mudaharaadyadu meelo badan ayay ka socdaan oo dalka Ethiopia ma qala bisa kama socdaan magaalada Addis Ababa xataa kale to mudaharaadyo waaweyn ayaa laga soo sheegayaa een kuwani ma qala markan ku horeyno waxaa laga cabanayaa peksiga iyo ee tacadiyada loo geysanayo qoomiyadda Tigray meel ay ku nooshahayba iyadoo inteeda badnaa ama ganacsiyadeedii kala duwanaa dadka ganacsadayaasha ee gobolada kala ku noola xataa loo gacan gelinayo dawladda federaalku halkaasii lagu gumaadayo hantidoodii la xalaashanayo sida ay ku sheegeen bayaan ka soo baxay een gobolka Tigray iyo madaxdiisa een marka kan kaleeto ee ka socda magaalada Addis Ababa waxaa lagu taageeraya dawladda federaalka oo la leeyahay een Tigray waa in la ciribtiro ama ururka TPLF ee dhibaatada ka geysanaya dalka Ethiopia dagaalada hurinaya waa in la ciribtiro een ayadoo ururkaasi ama een dhammaanba TPLF ama ciidamada TDF ay dawladdu u aqoonsantay inay yihiin urur argagixisa marka labada mudaharaad waa laba iska soo horjeeda midna ay dawladdu abaabushay midna ururadan een yacni ururka TPLF qoomiyadda Tigray aan dhaho ay halkaasi een ka wado ay rabto inay yacni ay tusto caalamka bal dhibaatada loo geysanayo dadka u dhashay Tigray aad iyo aad baad u maasantahay kaasi wuxuu ahaa maxamed wacani oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia da wadeel idinkana waad mahadsantihiin warkan warkaxiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tagaynaa nabadgelyo